kulanti wacan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii ee Soomaaliland hadahan oo kale dhegeystayaal kala socotaan radio Hargeysa waxaanu ku soo qaadanaa qodobo xiiso badan oo ka mid ah wixii toddobaadkaasi dhacay. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaanu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaayin axmed oo kulan la yeeshay dhammaan barasaabyada gobollada dalka oo dhan iyagoo ka wada hadlay adkeynta amniga iyo horumarinta gobollada dalka. Wasiirka oo hadal dheer oo dardaaran dhiirigelin iyo wax wada qabsi ah halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo amniga guud ee dalka iyo ka gobolladaba. waxaanu la soconnaa in had iyo jeer ay jiraan maxaan ku dhahday falal nabadgelyo darro, waxaanaynu de kaga gudubnaa wada tashi iyo gurmad xukuumadeed, mid culimo, mid dhaqan iyo mid bulshada degaamada joogtaba waynu ka wada qayb galaa. arrinka go-aankaynu ka gaadhnay waxa weeye in la adkeeyo arrinta nabadgelyada, in aan la siinin cudurda cid kasta oo nabadgelyo darrada waxyeelaysa, in si adag, gacan adag, tallaabo adag laga qaado dadka maxaanku dhahdaaye nabadgelyada burburinaya, gacan ku dhiigle, gacan ku dhiiglayaasha ragga u adeegaya, gacan ku dhiiglayaasha maxaanku dhahdaaye meelahay ku dhex dhuumanayaan. cid kasta oo gacan ku dhiigle siinaysa gacan, haddii uu madax dhaqameed nooc kasta yahay, iyo haddii uu odayaal xeerbeegti yahay, iyo haddii uu waayeel kale yahay, in tallaabo adag laga qaado. qodobka labaad, xaaladda markaynu isla aragnay had iyo jeer keena isku dhacyada deegaamada waxaa ka mida waa deegaameynta. deegaameynta siyaasadda dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku salaysan tahay muddo dheerna arrintaa looga soo saarayo qawaaniin, waxa weeye in la xakameeyo, in la mamnuuco deegaameynta cusub. saddex sababoodba waa loo xakameynaya. deegaameynta aan nidaam kalahayn ee aan fasax wasaaradda deegaanka, wasaaradda maxaanku dhahdaayey daakhiliga aan ka haysanin oo loo fasaxin deegaameynta in uu noqdo mid maxaanku dhahdaayey daaqeenka, beeraleyda, bulshada aan maxaanku dhahdaayey waxyeelaynin, in deegaameyn cusub dalka Soomaaliland ay ka mamnuuc tahay. waxaa kale oo mamnuuc ah meelaha laga qodayo balliyada ee deegaamadu ay ka qodayaan. sidaynu la soconno, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu meelaha qaarkood waxay ka sameeyaan dhaaman, bay ka sameeyaan dhaamamka. waxaa loo eegaa dhulka baaxadiisa, meelaha intay dhaamamku isu jirayaan, bulshadu siday uga faa'iidaysanayso, iyo caafimaadkooda, iyo shaqaalo loo qoray inay dhaamamka ilaaliyaan. balliyada yaryar ee dadku ay qodayaan sifo qabiil baa lagu qodaya, dabadeedna waxay iska horkeenaysaa degaamada dhulka wada deganaa. mar labaadka, xaaladooda caafimaadku ma wanaagsanaanayso, waa meel furan oo xayawaanka duurjoogta ah u furan, oo xoolaha maxaanku dhahdaaye u furan, waxay keeni kartaa xaalad caafimaad darro. kuwaasna waa mamnuuc, kuwa iminka gacanta lagu hayana waa la wada baabinaya. cidda arrintaa qodaysa ee isku horkeenka degaamadana sameynaysa, tallaabo sharciyana waa laga qaadaya. arrintaa waxaynu ka saaraynaa nidaamkan maxaanku dhahdaayey waxna aan tarin. nidaamkan la yidhaahdo waa laga wada hadlayaayo, marka maanta la dhameeyo bil dabadeed, saddex bilood dabadeed imanaya, nidaamkaasi aynu dadkeenna ugu joogtayno cidda laaliya, cidda arrintaa sameynaysa ee sharciga gacanta ku qaadanaysa in sharciga la mariyo. waxaa kaloo ay lasoo xaqiijiyey wasaaradda deegaanka iyo dadka kale aqoonta u lihiba, dadkeennu waa xoolo dhaqato u badan yahay, beeraleyna waynu leenahay, gobolladuna beeraleyda way ku kala badan yihiin. hadduu beeraley yahay, beeraleydeennuna xoolana way laada
dhulkan la deegaameynayo ballidan la qodayo waxaa la soo xaqiijiyay oo dadka aqoonta u leh ay soo xaqiijiyeen in ay dadka xoolo dhaqatada ay halis ku yihiin sidaa la ajligeed waxaa lagama maarmaana arrintaa tallaabo adag sharci adag gacan adag baynu ku fulinaynaa waxaa jira si loo soo nooleeyo deegaanka daaqeenka dalka xoolo dhaqatadana loo abuuro dhul haddii xaalado adagoo maxaan ku dhahdaayay abaareed roob la-aan ay nala kulmaan in la sameeyo seero seeraha hadda gobollo doore baa laga hirgeliyey dabadeedna waxaa soo baxay meel allaaliya meeshii seerihii laga hirgeliyey in maxaan ku dhahdaayay ay faa'iido fara badane ay ka dhalatay badhasaabada waxaa lagama maarmaan oo la faraya in dadka laga dhaadhiciyo seeraha meelaha qaarkood mararka qaarkood la diiday in ay danta deegaanka iyo dadweynaha ay ku jirto in arrinkaa dadku ay aqbalaan oo faa'iidada ay leedahay sheego waxaa aada iyo aada usoo badanaya oo aan runtii ku ammaanayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinkoodaba iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka qaranka oo mararka qaarkood inagala hawlgala sida adaga looga hawlgalo maxaan ku dhahdaa arrinkan markuu isuwan yahay la yidhaahdo mukhadaraadka hadduu khamri yahay iyo hadduu xashiishad yahay iyo hadduu nooc kaloo mukhadaraad yahay si adaga looga hawlgala haddana si adag buu inoo dhex socda si adag buu inoo dhex socdaa arrinkaana inaynu xoog saarno la qabto gaadiid iyo dadba waxa wada maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa inaan dibac laga sameynin dadka mukhadaraadka ka shaqaynaya iyo gaadiidka ay wataan talooyinka halkan laga soo jeediyeyna waynu u gudbinaynaa maxaan ku dhahdaayey hay-adda garsoorka in iyagana gaadiidkoodii aan la dibcin arrintaasi waxay aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada dhibi noogu haysaa dhalinyaradeennii oo xashiishadii iyo khamriga si xaddhaafa u isticmaalaya arrintaa waxaynu jecelahay waxaynu la kaashanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta in dhammaan masaajidada iyo brogaraam radio Hargeysa laga sii daayo in xagga diintana aynu olole ka qaadno wasaaradda caafimaadkuna ay arrintaa qeyb inagala qaadato barnaamijyada caafimaadka lagu daro laakiin waxaynu iminka shirkeennan qaamadiisu uu noqonaya kow in sida uu cadowga qura ee ummaddu maanta ay leedahay ee da-yarteennu leedahay ee dabar goynaya ee iskuulladii ka reebaya ee mashaqaystaha ka dhigaya ee xaaladooda caafimaadkana dhib weyn gelinaya waa mukhadaraadka waa qaadka waa khamriga waa xashiishadda meelaha qaarkood waxaynu haynaa oo ku qabanay xashiishad magaalooyinka qaarkood gobollada laga beeray in kuwaasna aynu aada si qoto dheer u baadhno oo meelaha xashiishadda laga la filayo in lagu beeray in maxaan ku dhahdaayey aynu tallaabada ka qaadno arrinta kale oo aynu si aad iyo aada u ballaaran u wadnay runtii guulo wanaagsanna laga gaaray laakiin ilaa iyo iminka socotaa waa dhuxusha waxaa hadda ugu badan gobolka sanaag gobolka sool iyo gobolka saraar meelaha qaarkood gobollada qaarkood dhulkii ay dhirtu ku hadhay ee dhulka intiisa kalena balanka ahaa ayaa hadda la dabar goynaya dhuxushanna waxaa loo sidaa dadaan reer Soomaaliland ahayn oo waa la dhoofiya arrintaasna waxaynu samaynaynaa idinka oo la kaashanaya wasaaradda ciidanka boliiska ciidanka qaranka in aynu arrinkaana gacan adag ku qabanno oo marka ugu horeysa aan abaarno cidda bahashan shidda cidda loo shidaayo
cidda lacagta loo soo diro ayaa la rabaa inaynu abaarno. Wasaaraddeennan daakhiligu dhinac waxaynu shaqaale uga nahay ama aynu wada shaqayn la leenahay dhammaan wasaaradaha dalka, waayo waxaynu xil saaranahay arrintii nabadgelyada. Marka wasaarad waliba waxay markay nooga baahato arrin nabadgelyo, wasaaraddan iyo ciidankeeda boliisku shaqaale u yahay waynu la fulinaa. sidaas la ajligeed dhammaan wasaaradahana waxaa uga furan gobol walba xafiisyaa uga furan. gobolka cidda ka mas-uulka waa bare saabka. wasiiradu markay gobolka idinku yimaadaan calanka ma qaadan karaan, laakiin ninka calanka qaata hadda waa bare saabka. qofka labaadee calanka qaranka qaataana waa madaxweynaha. sidaa la ajligeed ayuu bare saabku noqonayaa mas-uulka xukuumadda dowladda Somaliland ee gobolka. wasaaradahana waynu kala xidhiidhaynaa, aniguna waan u gudbinayaa, laakiin wasaaradaha gobollada ka furane gidigood shaqadooda, hawshooda, warbixintooda waa in ay dowladdu isku wada xidhnaata. guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland aan ku soo qaadanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed oo kulan la qaatay barsaabyada dalka, intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa. intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo. Somaliland, come here. Why school?